nabi waxa ugu xun ma taqaana hagtaha ku qabta adoo todoba ku jirto ta quraano todoba ku jiro odo tuu xubi ag fadhi a hagti qabato haddaad istaagtan waa fasaxanahay tir haddaad fadhisan waa fasaxanahay nabi waxaad sameey lahayd ii sheeg oo ayaantan walaalayaalow aniga waa yaabaye adinkana meela yaabteen dadka qaarkood markay qurbaha tagaan ee weliba ku cusub yihiin qurbaha maxay hadalkooda u beddelaan maxay ugu hadlaan sidii cunug yaroo af soomaali baradaayo kale shalay xamar isla joogna waa la tahriibay lacagta magafaha xataa anagaa ka dhiibna xaafadeena leloo qaaraamay kubku guri kasta inta gargaracno hebel ama heblayaa xerana keena lacagta magafaha saasaa magafaha looga sii daayay yurub la tegaayaba maahane ale sabace abaayo seeta haday hojahaadii ka waran abahaagii ma faaxan yahay haye maxaa iga dambeeyay ka sheekeebal dadka qurbaha qaarkood awalba qof maskax qabo oo caafimaad qabo ma tahriibi lahayn runtaa fiican mugt asxaabta qaaliga adigoo ba saaran sideebad u dhuusi kartaa waxaad u dhuusi kartaa qof taagan ayaad eeganaysaa dabadaad saa ugu dhaweynaysaa bes ood ku sideynaysaa baasha adiga laguma moodayo ood iska dhaqaaqaysaa isagaa la moodayaa walle kumantigaana kumantigaan anigu uga naxsada wallaa wuxuu yidhi ayeydayaan jeclaayo wur way dhimata weew awowgayaan jeclaada wur asna waa dhinta weew eedadayaan jeclaada wur ayadana way dhimata weew adeerkayaan jeclaada wur asna wuu dhinta marka maanaad doonaysaa inaad tilaafiyo bixiso geerida horteeda waa kaashkiyo walaal macaan iyo booti dee ani ma doonayada inaad dhintay laga daadiy waxbaana jeclaana la laaba jacaylkaaga iyo dhaaf walaal macaan sheekh anuu qaawan ma weysaysan kara weysayso adugu waxaad isla qaawisa anugu garan maxay laakiin weysada way ka hase ruufiyaan oo dhan albaabadan ka soo xirta aniga wax ruufiyaan la dhaho ma baahne iska noolaada saa u noolaa isaga noolaada cabsidana la iska daayo aniga waxa waaye waa isku socdaale alla watama waa waree haya cadday maanta maxaa kugu dhaa waa xanaaqsantaa waana fikiriyosaa inta leena fiiriyosaa maxaa kaa qaldan warniyo shobinka igo meeshaana shiid la fadhiya shobin la-aan ay hayso aa saas miya waxa yar meeshaan igu sugo kuu soo laabanaya aah waa imaada boorsadaa muu ujeeda haddaa kuu soo gaday markaa suuqa aadaysa aad shobin kusoo samaysanays boorsadaan kusoo riday shobin ya basbaskan waa helahay basasha wada seexana anu baradhada ma nicin bahaarkaygaan jeclaay bulsho waa daawateene falowga ku boobadee jirtaa ka hadla runtii rabbi aa ugu jecel labadan iyo isku belamiyey wax ma qariyaani tira tiktok iyo wasiirka waxaan leeyahay heysta kanaan ku horumaraynaa wsb batuule key waa ku fuuraarinaa feeriya shuu waa ku dhashay guriga haka soo bixin libax qaniisa tahay ckn wuxuu soo qaaray cabtoyboy ckyo cabtoyboy isku soo saarin ninkan laba iyo toban heysood oo aan ku ogahay oo jafutaan u karbaashan ku ogahay marka waxaan ku leeyahay ck carcagaha dhiiqadayaa lugaa lagu gelinin cardhiiqayaa lugaa lagu gelinin carka joog diidee laba iyo toban heysood ku qabowso xaqiiqatan wasiir dadkan adaa dhiiqada lugaa u geliya ka saar shuu waa ku adaa maalmahan dambeyaa ila arkin ay faan noqotay nin ajnabiya ee qabo dad badanoo komantiyo logu qorayna waa arkaya nin ajnabiya ee qabo maxaa iga gala hadduu ku qabo waay komantiyo igu soo qoray nin ajnabiya ee qabo my sister ninka ajnabiga adigu ku qabaa aniga wiil walaalkayo soomaaliyeed ee qabo mana lay khiyaamo khiyaanada daa u taqaanid in naag layla guursado ma ahan khiyaano afaraa ilaahay u baneeye naagta layla guursado ilmo walaalahayo soomaaliyeeda dhalaysaa stiil soomaali lay badinoonaa ma fahanta mana lay ceeceelo mana ooyo farxada ku noolahay san ku neefle aniga ugu sareeya xabiibtii laakiin yu i know inaad qalbiga ka jiranta caloosha aka urta cuqtad kaa buuxdo habeen inaad farxad ku seexan waa ogahay naag nin ajnabi qabo farxda maba la sheeginba niyad xumadaadane mana la wadaayi kartid iska hees iska cuncun ciilkaaga macaanto ninka soomaaliyeedne waa ninka markoo beri ninka ajnabi uu kusoo dilay usoo oyin laheed aboo walaalkay soomaaliyeed iga cel ninka ajnabiga idilay kaas waay wiilka soomaaliyeed macaan badane